qaalada nin kaashiga ina diiro nadi taas balaana aad ku qabo biya ilaahay qano islaam wa alaykum subax wanaagsan maali wanaagsan dhuhur wanaagsan galab wanaagsan xilli walba ku tahay wanaagsan isoo noqda buuxisale waa anigu walaalkiin maxamed buskud halka toos nooga la socotaan oo channelkeena maxamed buskud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay subscribe saar kabaleelka furo videoga like saar inta waa firiya subscribe markaa saarsid kambaleelka adoo furan ha ka bixin likena saar waa free wax weyn kaama gadna adiga waana ku mahadsantay kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, alxamdulillah, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba. Haddaan isu soo laabanay tii, haddaan isu soo laabanay laxaadkaaga adoo qab og curyaan ahayn oo gaariga lagu riixay kaniiniyaal aa ku socon, dadaa kaniini isaga socda mogta dharkan waa la iska wataa mogi soomaali waa waalayin ilaahay maqla been idinma sheegaay waa waalida dhaqanta maqash dad wadada ayagoo maraya lugta gacanta iska taagaya iska marshaysana marshi gelinay baan dad marka alxamdulillah dad daawo ku soconin subax kaloo qurux badan kafeega hore usoo qaado ilaahay imigs dhuuni maan ahay moogi waal bakeeri yarba wax kuma cabi kari hadda kafee yaraa cabayaa wuu yaryahay kafeega weli ma kaban halaasaan shubtay laakiin waal yar maba jeclib inaan ku shubto bakeeri haafa iyo waal yar waa necba wallaahi waa ma jabahiiga wataa anyway horta waxaan leenahay qaraxii xaalay ka dhacay muqdisho aadan uga dhaxay oo lagu dhammaaday dadka gaari ay iska ilaalinayeen qof abad issuumiinayay inta ku dhimantay allah u naxariisto waqtigooda dhammaaday gacanka xaqdarna dishay jannad allah geeyo inta ku dhaawacantayna caafimaad degdeg allah siiyo qarax dhibkiisa geysta ayuu ah wallahi muqdisha qarax ka dhaca markaa maqlay aadan uga dhaxa okay anyway barnaamijkaan isu soo laabano waxaan rabaa horta youtube waa laisla wadayahay oo social media waa lagu jiraa yacni qofka markii video uu duubo sidaan oo kale oo aad jarjartid ama mobilkaaga ku duub ama kameradaaga ku tub waa same waxun aad ku duubtid oo jarjartid ama computer ku edit garay ama mobile ku edit garay waxun ku edit garay adoo edit garaynin meeshii qalada meeshii saxe aan fiirinin markaa editka jirtid oo dhammaysid videogii dhan haddana waa la daawadaa xaggaa la dhigaa waa daawadaa aniga qof walba uu sameeya markaad daawato ilaa social media u bandhigi rabto wax qaladi waxaa iska ilaalina waxaadan u bandhigin oo si fiican u daawan dadka uma soo bandhigtay yacni aada ku kalsoonay boqolkii boqol tig aadan saarin marka ismadhaanta group oo ayaantaa muqdisho ku sugnaa kaafi cabdi iyo big pro horta waa dad asxaabtiida aan jeclahay xumaan uma qaba laakiin wixii qalada ay leeyihiin qofku waa loo sheegi karaa waxay shalay la kulmeen fanaanada shaadi sharaf ood wada garanaysaan video ay soo wada sameeyen dadka dee youtuber la wada yahay dee meeshan bariisa laga raadiyaay maqaaxidan waxay ka shidmaysa waa laga shidaa way wada kulmeen way wada sheekaysteen shaadiyay waraysi ka qaadayeen shaadiyi nadiir nayruusna soo qaba ayaantan sida ku jirtay laba saaxiibay ahayn laakiin waa isdagaalay waa isqaban karaa caadi waa ilkii cara waxu la isugu dhow shaadiyadii oo nadiir nayruus waa isdagaalsana qumayda dhahayso karbaashayso oo iga jar ay tiriyay xataa ay ku soo daayeen social media maxaad waa khalad braadar labada qof hadday saaxiibiyin waa isqaban karaan waa isku dhici karaan dhib malah ilkii cara waa isku dhow waa la isdagaalaa waa la isqhilaafaa waa kan gabadha waa iskhilaafsanaayeen social media dhanaa ku jirto waa la sheegsheegaaye meeshii labadaba saaxiibay leeyihiin marka big pro iyo kaafi shaadiin saaxiibay leeyihiin nadiirin saaxiib marka haddii dadka iskhilaafsan maslaxad aada dhex dhigi karin dabka baasiin laguma sii shubo maxay sameeyeen marka wax yar ila daawado horta qaalada nin kaashika iyo nadiiro taas balaanaa jigsuukada waa shaadii sharaf qoftaas ay waraysanayaan ay gurigeeda ku booqdeen ay video lasoo sameynayaan dad badanna ay ku xiran yihiin gabar fanaanada familia oo magac leel ay tahay ayagana sidoo kale waa xumaan aniga kama sheegay uma qaba laakiin wixii qalad ay galeena sheegaya waxay tiri shaadii sharaf
يقاللذن شجر فاضي يقاللذن إن ذيري كوا سام وعدو وحي ويدين كل هذا الكوس عند مزل هذا اللي أقوله حقيلي ما كاسيد إن ذيري بيش قاللذن واحد كل عام ماش ما كاس تاس بس دجال سنة شك شو كاس ورك هذا كنا فيت بس دجال سنة شك شو ورك هذا كنا فيت لقمة مركي دم بحاسوس تيني كامير ترتال يعني هذا الكصوت دفع أفكار مكتب بن آدم تعي والس حتى عادوا والس قنينة ماشان رج الدمر سنة كان قبله أم بحن لو شيء يجري رج يا كدر ناضي حتى هداي سن ليه لهن هلا يججروا كستاس وقالت كأن قري أو قبله وابس خلاف صاحبا وهن عن كرباشة أيو إن الله عن شيء يشوف شو كذا عن لي عن هرتين كحمرة إلى حمر يسينه إيه علي ويزين بل قالت كأن قري ولا لي على هلا تشروا أنا كانوا كم ناض وياه ولا قاتشر يا وير كافي محاكد عليه سوشيال ميديا كسود دايين مركن إدت قريني إني جوا إلوني أما ماركن يا إذا كي يلا كسر قوي عشان قبل عربتين أنا دب كسي نحشي ده الله بده قف إسقلاف سنة بالمرة لو هذا يكون علنا يا دقيست قال لنا إن كايش كي نديرو إن تاس بلا أنا شكله كذا كذا أبوي قوي يا إيه إذا كذا يعني تفيري تاس ألبانة شك شو كذا يترى إيه لا فور كذا أوكي وارس عنده وارس بابيها لكن قبل ما إهن إن أت خلط كي كذا عيد أم وحي أي شيء قطعي أو حن أو إسبابين يصير تاس كرينا وجود بسين وأركي سوشيال ميديا بجورتا قبل ما ولي قال لو قفت إسخلاف سيه مصلحة الله نيا ده نحدي كرين ده كل ما سيه هو مش سدو دو دوا فالواقع أنا سوشيال ميديا عري إذا كييلا اسمه ناتو qaladu ma uga soo fakaday fiidiyowan may lacag ama qaadaye la iska saar ha aan kula hadlaya adiga nimid hadda marka kaali adiga dhaadhici channel dan oo ayay leeyeen intaas oo qof bulsho ku xiran oo daawasho badan hadda dhawr 10 dhawr saacadood ku jira 4000 ku dhawaad daawatay adiga ku xirno ogtihiin fiidiyowgu marka ay dhid gareeyeen waa ilowne okay oo ma jarin okay ma daawanin oo fiidiyow go qof aan daawanin fiidiyow uu edit gareey wuxuu soo jarjaro wuxuu soo habay hal saac ama wax markii la duubo waxa macquul ah in 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo aad ku duubo hadashid oo ku duub hadalkii okay qofka qaran hadalku waa soo qortaa 15 daqiiqo iska dhig hadalka jarjarida dhageysiga editka waxa macquul ah inay ku qaadato 40 daqiiqo 30 daqiiqo hal saac taay ku qaadato intaas waxay tahay qaladaadkii ilaalinay waxaan dadu u soo bandhigay ganacsada waa aragtay dukaanka markuu leeyahay sokorta tii qoyan dhinaca qoyan uu qaadaa oo daadiya ama guriga u geysta nyaanyada tii bobolasho way aruuriyaan way ka babixiyaan guriga geystaan leenta tii bobolasho mooska tii bobolo ma qofka qudaarta gadaa gurigiisa u geeyaa inta wanaagsan uu meesha soo dhiga oo dadka ka gadaa marka waxaan waa ganacsi waa iibsan oo sameeshan waa shaqtag maqaayadaadi waa maqayda ma qof fanaan guriga inta ku booqatid xan ay walaasheeda iyo waxay iskhilaafeen iyada gabar waay buu haba sameeyso say don't haw hada shaba adiga rag ah hatta haday iga jar ku dhileen waxbay ahaan leed waa ilow iga jaray ku tiri intaas qarad inay gasho way ogtay iga jar waayay waa laga jaraytay social media ku soo deesay wulijeedka aad ka damacsantay maxay tahay warkiisha awl ama magciinaaba isma dhaantay dhashida tii xabada islaantiin mara gabdhihi meel loo dhaafay ma jirta ragii gabdhihi baatiga lala xirtay daawadii lala marsaday xantii lala gal wax walba bal ila jaray tir ila dhageysta bal qaalada nin kaay shakee nadiiru taas balaana ay ku kala tira ila jaray boys go ya ayay isu kala wagaa abbo iga go ya bay tir hata fiiriya abbo iga go ya kistas ha ku darin ayay waa laga jaray abbo yarka haye waa laga jiray bal dhageysta ilaaha idin ku dheeriye dhageysta dhageysta boo is go ya haye isu kala wagaa fiiri haye haye dib male waa laga jiray war gabar walaasha xumaanteeda sidee gabar ay xamaniisa oo saaxiib ay yihiin in hadda taa soo jawaabto dagaalku ma iska sii weynaad ma ogiye maxad faa'iido sameysay noo wiiliga qolof weyn ee aqal isku maaraynin nin qolof weyn hadda aragtay ولي كفو ولي كعر وددك شيقي للود انده ايغا اولي جيدن ددك سورودو غبدا سورودو ودر ويلش ام ويلش ايغو قاون ايغو اسقبن سوديرو وديلوين كوي داي ددك افلغادي وشيقي
شيخي دلودي النهاي يعني وارم محاوة دلودي كالوشي عربي دلوشي زاني وانك انساس سمي زاني دو ادير ولا وحوا ناكسين يكولة عربي الوشي صمح لكن صمالي قاعد الوشي دلودي وعلولا عيوة كبر ايضو قاون يا ابنين ان قاون اجنبي ان قدر تصوري فيديو نن يا ابني استقو قاونين وكاميرات كلا شيكستو كبر وسن قاون اجنبي كي والحرب بديس العباسكي بي بي سي لورينا انتينات عرق ادسنتا انو قدروا قبر يا ابني وحي وحا السمي وزاني ازانية دي لغنا قبر لي ايضو قاوان صورة دي دا فيديو يدي دا نين اجنبي قدرتو كامر دا اوغو كالك اسحوح ها كو اد هوس وكو ادريم ويا لهذا وزانية دي لغنا نكي اسو قاوان قبر وحا سقدر سانية وزانية دي لغنا وقادان شيخ وركي صحوة علي دا لك وا دلا ايوا دلا دي لغنا وزاني في الصومال وشي دي انا الصومالي انا مكت عرب من هنا افريكان انا الصومالي سينا واحد اللي وفسره لكن ايوا دتك شيخ ايوا اللي قال شيخ نصاب وباه سنه اصلناك اتكيسا ام لا يقرع وحان وحنا في فيديو وان وحيت امانت او هضايا قبل اول شيء انا وي قدمي كرتا واسقلافي كران واستقالي كان لبا اسلا انا توهوي ابو علول كسو ودا بها اسقلافك او اسكو دحو ما انت ميخا اسلا لتو اسلا حد نين الناج اسقبا اسكو دحي كرو استقالي كرو جيركو اسكو بع نيفتو دارير كو دعان كو سو بح او دد اسغلو اي اسقلافي كرو مهم اول اسقلافي كرا كدي ولا شي كرا لبا قبلو صاحبي اهي او اسو دوين اول بها ليري صاحبنا قد مل ايش ماشي لو في الاهي داير روبيت ايو حالي لها ايو صاحب هان روب دايرت اي صاحب دو مريت ماشي لغا في الاهي مجرانا لين اول بصاحب نمو الله ايو قبلها اسقلاف كرو قبلها واحمان يسين واركي ويتري والسكو تورتور طوا اسقلاف سنة واركي دي قداف والالو معانو ايقجر قبلها ويتري اوش هويا وفنانة دا وبلشيد مقاع كله سداء هيا انت ده هذا لقاعد جرايا عاد أسوق جلس انت كيف قبتوا انت اسبال إلا جيست والله أقول بالله أطلع قال لبني مكاشي كي نذيرو نذي تاش بلا أنا عايشك فوق كبا فوق كبا أبو يزقو يا هيا يزقو لقاعد جرايا فيني إيقا قوي بيت تيري أوكي والقاعد جرايا والله انت وحيهات انت كجرت ايضا كارونات بل واحد ليس ليس يا ما يمنعن محطنا ما يمنع واسكا فيري نذير من عبط علي ما يمنعني ترو يسألي سيني قالت خجرت وقارت لك ايقو يسألي وعين سوشيال ميديا وكسود داين الكومنت نورب صوتي وسود داين محي كولات الكومنت هوس نوو سو ريبو رقا ووين اجر قبالي تريو قبال الله حمارا قبالي كالي igajar walaalo haye walaaga jaraya kadib soo edit gareey qalada uga soo baxay iyo ma daawni video gi mar mar si mara igajaray ku tir igajar wa inad xusuusnaatid qofka wareysi halka qaadisid wixii qalad ah wala jara sababta ay u soo daayeen ugu jari waayeen social media halkan u soo daayeen maxay kula tahay bal comment ino soo reey fikradada aniga fikradeedu waxay ila tahay ku tala galay u soo geliyay tala galay usoo sameey waxay rabaan in kistaas yaro ay tirada video ugu shidmo markii dambe isoo geliyeena way ka jareen waamare social media isoo geliyeena sofa fiyeena youtube isoo geliyeena lagu kacay comment ka baba loo dhigay rag ma tihiin gabdhiyaad isku diraysiin gabdhiyaad dabka dhaxshidaysiin gabdhiyaad maslahad keen leedeen xantiyad faraha laga sheed dawadiyad marsateen wixii dhanad comment loo reeb yani fikradeedu waxay ila tahay oo ay video wan usoo geliyeen oo gabadh iga jaray tiri in ay dabka hore u sii shidaan oo nadiir iyo shaadi dagaal ka dhaxeeyo in video ga oo views badan ku helo xamaasadaas yar oo ku jirto ku tala gal ayay usoo geliyeen warkii waa caadi ah adigana bal fikradda hoos noo soo reeb intaan u baxayaa bye bye gabdhahana oo gabdho walaala ayaga bireeshina ayaga fanaana ayaga isku shaqaa nabad Allah dhaxdig leen leela maxaa kaloo dhig karnaa ilaa anaga ma naqaan labadooda hadda jawaab waxa isweyn nadiiran ha ka soo qeylisatan inta ka qeyliso isku tuurtuuro isku tuurtuuro social media waxa isku marmarsi walaa aadan ugu xumaado walaa oo aadan ugu xumaado waa ku bahdil il meesha shaadi bay bay inta ugu baxaya rag ma jirsan tan rag ma jir rag ma jir ilaahu yeesin registinka la xiran gabdhii registinka taa la xirtay buluuga waa xirtay
naasa caaga samaysta subhanallah.